بسم الله الرحمن الرحيم مدن قدومية وزارة قاشان لقى يضمان حل بانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا نمسو استاغي صحيح ديال ماشان وحسو استاغي حل بانا دواء وحو يري هشيس كان وهشيس ضلال اي قارين وهشيس عالمي وحايدين كا ديقا انا ديدان انا دياشان وحكد حيملا halkana waxaan ugu qoran hindiseena maanta maarka ajendeena waxa ku qoran akhrinta koowaad ee heshiiska aasaasida ciidanka heeganka ee bariga afrika marka maxaa la akhrinayaa oo maalin koowaad akhrinaynaa oo akhrin labaad la marsiinayaa akhrin saddexaad la marsiinayaa hadiiba heshiis uu sidaas oo kanbad u yahay wasiirkuna mausan sheegay tan kale wasiirku halkana soo istaagay su'aalaha la weydiinayay su'aalaha mararka qaarkood waa kala duwan yihiin su'aasha wasiirka la weydiiyey waa su'aal runtii xilligan marka la joogo soomaaliya xaaladda hadda aan ku jirno 30 wiil oo soomaaliya dad ku dhow ayaa dhintay waxa la weydiinayayna waxay ahayd arintaas uun bis wax dheeraad lama weydiinin marka inuu ka tacsiyadeeyo uu yiraahdo arintaas baaris ku socoto oo si sharaf leh uu baarlamaanku u kula hortago laakiin inuu yiraahdo kuma soo talagalin mana la weydiin karo xoogaa waxay ku tahay baarlamaanka marka waxaan leeyahay wasiirka ha ogaado baarlamaanka waa baarlamaanka soomaaliya su'aalaha ay qabaan waa su'aalo adiga wasiirkii difaacaad u ahayd dhalinyaro soomaaliyeed oo intaa la eegaa dhintay marka aad iyo aad u mahadsantiin ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees